xilligan oo idin la hadlayno 16 saacadood iyo ka badan ayaa rag hubaysan oo ka tirsan al shabaab ilaa hadda waxa ay ka dhex dagaalamayaan hotel lagu magacaabo Villa Rosia oo ku yaala nawaaxiga xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya labadii iyo dhowr iyo toban daqiiqo ee xalay fiidnimadii ayaa mar qura magaalada Muqdisho waxa laga maqlay qarax aad u xoogan inta kadibna waxa xigay in dagaalyahanno hubaysan oo ka tirsan al shabaab ay gudaha hotelka galeen kadibna halka ay toogasho ka bilaabeen wasiirro uu ka mid yahay wasiirka amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa laga soo badbaadiyay dhanka hotelka maamulka federaalka Soomaaliya khasaaraha dhimasho iyo kan dhaawac ilaa hadda lama oga inta uu gaarsiisan yahay mana jirto wax wara oo ka soo baxay waaxda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ama hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya oo ku aadan weerarkii al shabaab ay ku ekeeyeen dhismaha hotelka Villa Rosia ee magaalada Muqdisho dadka ka faalowday arrimaha amniga ayaa su'aalo badan waxa dul dhigeen sababta keentay in al shabaab ay halkaas gudaha u galaan iyadoo aan ognahay in dhamaan wadooyinka soo gala kana baxa hotelkaasi si weyn amniga loo adkeeyay xiriir kala duwan oo ay shabeel la sameeyay masuuliyiinta laamaha amniga dawladda Soomaaliya si aan waxa ugu weydiino kama aysan jawaabin wicitaanadeena qaar koodna waxay noo sheegeen in ay ka hadli doonaan marka uu soo gabagaboobo weerarkan hadda ka socda hotelka Villa Rosia ee magaalada Muqdisho dhammaan wadooyinka soo gala kana baxa hotelka iyo dhammaan meelaha ka agdhow waxa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa darab kuwa haramcad iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee Alpha Group kuwa asoo la tacaalaya sidii ay u soo afjari lahaayeen weerarkan hadda ka socda hotelka Villa Rosia ee magaalada Muqdisho khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ilaa hadda lama oga inkastoo la filayo dawladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha amniguba inay markaasi ka hadlaan weerarkan isla markaana ay war ka soo saaraan al shabaab oo sheegtay masuuliyadda weerarkan waxay sheegeen in ay beegsadeen hotel ay ku sheegeen in ay ku shiraan ama ay mar walba tagaan masuuliyiinta ugu sarsareysa dawladda federaalka ah ee Soomaaliya warbaahinta gudaha ee magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxaa loo diiday inay ka dhawaadaan ama ay tagaan goobaha weeraradan ay ka socdaan iyadoo hay'adaha amniga ay diideen in laga soo agdhawaado goobaha ama hotelka uu weerarku ka socdo sababtana waxay ku sheegeen in ragga hubaysan ee ka tirsan al shabaab ee ku jira gudaha hotelka ay marmarka qaar soo tuurayaan bambaanooyin taasna ay sababi karto in waxyeelo ay soo gaarto dadka rayidka ah xogii ugu dambeeyay iyo wararkan wixii ku soo kordhaa halkan ayaad kala socon doontaan insha Allah dhawaaqa jugta culculus iyo rasaas goos-goos ah ayaa laga maqlayaa gudaha hotelka Villa Rose oo ah dhisme aad loo ilaaliyo isla markaana ku dhow gidaarka dhinaca bari ee dhismaha madaxtooyada Soomaaliya hotelka oo xalay fiidkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen weerar ku bilowday qarxyo ayaa ilaa iminka waxaa la maqlayaa rasaas ka dhaxdhacaysa gudaha hotelka muddo 15 saacadood ku siman waxaa la maqlayaa dhawaaqa rasaasta oo ka dhacaysa gudaha dhismaha hotelka Villa Rose waxaana la soo daadgureeyay dad badan oo isugu jira shacab iyo masuuliyiin hay'adaha dawladda ka tirsan dhimasho iyo dhaawac aan la shaacin tiradeeda ayuu sababay weerarka hotelka waxaana ka mid ah dadka ku dhaawacmay wasiirka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Sheekh Axmed Cali Doodishe xilliga uu dhacayay weerarka hotelka Villa Rose waxaa hotelka ka soconayay shirar ay lahaayeen siyaasiyiin mas'uuliyiin ganacsato iyo qaybaha bulshada kuwa oo ka soo jeeda gobolka Gado sida ay noo xaqiijiyeen xubna aan la hadalnay ciidamada hay'adaha amniga dawladda Soomaaliya gaar ahaan kuwa gaashaan ee nabad sugidda Soomaaliya ayaa saaki gudaha u galay dhismaha hotelka oo wali kooxihii dagaalka ku soo qaaday ay ka dhex dagaalamayaan waxaana la maqlayaa dhawaaqa rasaas goos-goos ah iyo jugta bambaanooyinka afayeenka booliska Soomaaliya Colonel Sadiiq Aadan Doodisho ayaa xalay saxaafadda u sheegay in ciidamada ammaanka ay howlgalka wadaan gudaha hotelka Villa Rose isla markaana la soo badbaadiyay dad isugu jira shacab iyo masuuliyiin 20kii bishii Agoost ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen hotelka Hayaad oo ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho weerarkaasi oo sababay dhimashada 20 qof ee tiray intaasi ka badan oo dhaawac ah 29kii bishii tagtay October ay ahayd markii laba qarax oo waaweyn Al-Shabaab ay ku soo weerareen dhismaha wasaaradda waxbarashada oo ku yaala isgoyska Zobe waxaana la sheegay in ay ku geeriyoodeen dad ka badan 120 qof
بقول هالكلنا دواعي كسو جارين هالكا توبني يقفنا رق يروح نفط وده إلا يمنك للا يهي مجرتو وحور أو كسو بحي دولد الصومالية أو كو آدن ويرك قسارها دليي إلا يمنك كسو عليا قدا هوتيل كفيلا روز إمقالة مقدشو إنا لله وإنا إله راجعون إن الله نحرستو عقل حسن علم يحيي ولالكي صاحبكي قدومي كحجينكي runtii taasi tiraanya leh ayaan u diray walaalkay anoo ku hadlaya odayaasha weey meel ay joogan ba afkooda iyo afkayga marka waxaan leeyahay allahu naxariisto kitaabkiisa midigta allah ka siiyo jannatu firdaws allahu bishaaray xasan cilmi yahye waxaan taasi guud u diray umada soomaaliya meel ay joogto bacdama oo ahay nabadoon caam ah oo maaragtay umada soomaaliyad wax badan ka soo dhex shaqeeyay aso wax shaqeeyay qaybta nabadoonnimada iyo maaragtay muxuu ahaay aslaax bayna naaska iyo horumarka nabada la xiriira marka guud ahaan umada soomaaliyeed taasi u diraya gaar ahaana aailadiisa iyo caruurtiisa iyo ehelkiisan u diraya marka walaalkay allahu naxariisto kullu nafsin daa'iqatul mowt naf walba oo la abuuray waa tii maaragta meydka dhidhimisa isagoon walaalkay waa naga hormaray annagoon waa soo daba joognaa naxariistiisa allah uu bishaareeyo ilaahayna kitaabkiisa midigtaha ka siiyo dhammaan ummadda soomaaliyeedna waa uga tacsiina meelay joogtaba runtii waxa uu ahay shaqsi aan anigu aada u aqaan dhowr iyo labaatan sar ka horaan isbarannay ilaa waagaasna wada shaqaynaynay marka nin si walba ku wanaagsan u ahay nin ahlu ra'yi oo ahlu xalliya oo maaragtay mar walba dadka ummadda badbaadadeeda ka shaqeeya u ahay marka waxaan leenahay haddii ilaahay baa naga oofsaday ilaahay baa naga jeclaaday waan jeclayn walaalkeenna marka isagana allahu naxariisto annagana dabcan waqtigeenna allaha noo naxariisto markuu yimaada saasoo kaleeto marka dhammaan saaxiibadayda odayaasha ahoo i maqli doonana waxaan leeyahay sabar iman dhammaanteen allaha naga siiyo isagaa naxariistiijana allaha u waraabiyo caruurtiisa sabar iman allah ka siiyo biidnillahi kariin intaasaan ugu duceynaynaa tacsi waayo lama bad yaqaan marka hada wabillahi tawfiq بسم الله الرحمن الرحيم 28 نوفمبر 2022 waxaa la soo afjaray weerarkii ay qawaarijtu ku qaaday hotel rays ee ku yaalay degmada Bondheere ee caasimadda gobolka Banaadir qawaarijtu waxay soo weerartay qawaarijta soo weerartay hotelka oo tiradeedu ahayd ilaa 6 dhigar qabe 5 kamid ah waxaa toogtay ciidamada amaanka halka mid kamidana uu isqarxiyay qawaarijta ayaa dishay ilaa 8 qof oo shacab ahaa oo ku sugnaa hotelka waxayna ciidamada ammaanku ku guuleysteen inay soo badbaadiyaan 60 qof oo shacab ah mana jiraan wax dhaawac ah oo soo gaaray dadka shacabka ah ciidamada ammaanku inta lagu jiro howlgalka waxaa ka shahiiday hal askari sidoo kaletana waxaa ka dhaawacmay ilaa 5 kale waxaan uga tacsiinaynaa qoysaskii iyo heladii iyo dhammaan qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay hoteelka uu isugu jiray dadka shacabka ah iyo ciidamada ammaanka sidoo kaleeto waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu u booga dhayo inta dhaawac ah oo mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh